magaalada qaro ee xarunta gobolka karkaarna maanta waxaa laga dhagax dhigay laan cusub oo yeelan doonta canshuuraha iyo weliba taraafikada gobolka karkaar. Nimco xasan bakaal ayaa warkan magaalada qaro ka soo dirtay. waxaa si rasmi ah loo dhagax dhigay xarun ay ku shaqayn doonaan ciidamada ilaalada canshuuraha iyo wadooyinka Puntland qaybtooda gobolka Karkaara. waana markii ugu horreysay ay shacabku helayaan xarun ay ku bixin doonaan canshuuraha ku waajibay, taasoo dowladdu ay dhowaan ka dhawaaqday inay dardargelin doonto. munaasabadan kooban ee lagu dhagax dhigay xaruntan ayaa lagu qabtay gudaha saldhigga ciidamada booliiska. taliyaha ilaalada canshuuraha gobolka Karkaar Cabdiqaadir Axmed Khayr Bashka oo ugu horeynba goobta ka hadlay waxa uu tilmaamay in baahi weyn ay u qabeen xaruntan, tanina ay tahay guul soo hoyatay ciidamada. waxaan dhagax dhigeynaa qaybtii aan horey uga jirin ee ilaalinta canshuuraha gobolka Karkaar iyo wadooyinka qolada taraafikada, horey ugama jirin. halkaani waxay ahayd xeradii ugu weyneyd ee saldhigga booliiska ee ahayd ay wada deganaayeen qaybta iyo saldhigga dhexe ee qardho. maantana waxaa lagu soo kordhiyay qaybta halka ayna ka dambaysa. hadda meesha aanu taagannahay dhagax dhigeenno qaybtii ilaalinta canshuuraha iyo wadooyinka taraafikada. hadda waa ujeedaan in insha allah biidmillaahi kariim waxaan rajaynaynaa inaynu shaqadu saa inoo ku socoto sidaa hadda noo qayb qaadateen ama canshuuraha aad u bixinaysaan ama mid la soo kordhiya ha noqoto ama tii hore ha noqotona aad baa ugu mahadsan tihiin. runtiina waxa weeye mahaddaas waxaan usoo jeedinaynaa ilaahay, tan kalena waxaan usoo jeedinaynaa taliyaha iyo qaybta oo waxa weeye gacan weyn naga siiyay. hadday tahay meesha lagu qabanayo hadda canshuuraha oon dhagax dhignay, iyo hadday tahay tan ah xoojinta ciidanka. cabdisaaq cali cartan xisaabiyaha wasaaradda maaliyadda gobolka Karkaar iyo jaqanaf yuusuf muuse taliyaha qaybta gobolka waxay sheegeen in xaruntani lagu dhisi doono hab iskutasha ah, sidoo kalena bulshada looga baahan yahay inay ka qayb qaataan. ugu dambeyntiina waxay bulshada uga mahad celiyeen siday ula shaqeeyaan laamaha canshuuraha. halkan waxaan isugu nimi dhagax dhigii dhismihii ciidanka ilaalinta canshuuraha iyo ciidanka ilaalinta wadooyinka oo halkan loogu dhagax dhigayo xafiisyo iyo xarun ay iyagu leeyihiin oo ay ku shaqeeyaan oo horay aan u ahayn. halkan inay horey u ahayd xeradii weyneyd ciidanka booliska gobolka Karkaar, iyadoo hadda dhismaha cusub lagu soo kordhiyay uu yahay dhismaha labada laameed ee dakhliga oo isla ciidanka booliska ah, ilaalinta canshuuraha iyo ilaalinta wadooyinka, si loo tayeeyo meelmarinta iyo kicinta canshuuraha dowladda gobolka Karkaar amase dhammaan dowladda Puntland. go'aamada ay qaadatay dowladdu ahayd in la dardargeliyo dhammaanba canshuuraha dowladda. waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan shacabka reer Karkaar, siiba ganacsatada oo si buuxda oo mug leh oo sharaf leh uga qayb qaatay ololaha soona dhoweeyey inay bixiyaan canshuuraha. aaaysan xaqiijinaysaa maanta halkan dhaan dhagax dhigeyno waa xeradii laanta canshuuraha iyo taraafikada, sida oo waxa weye labada laamood waa wada shaqeeyaan, ma kala maarmaanin, waa laamaha dakhliga. hadda intii la dhagax dhigay waxa weye waa xeradii ay degi lahaayeen ciidanka booliiska qaybta laantilaanta canshuuraha gobol Karkaar. aada bay ii farxadgelinaysaa. hadda dhe waxayna ka mid tahay iskutashigii uu madaxweynaha Puntland yidhi hala iskutashado Puntland isku tashato, ha idin dhisi mayso, cid kaa dhisi mayso, waxaa dhisaya wasaaradda maaliyadda dhisisa iyo ciidanka booliiska iyo shacab weyneed. Nimco Xasan Bakaal, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.